qaar ka mid ah garsoorayaal shaqo joojin lagu sameeyay oo maanta Muqdisho ku kulmay ayaa sharci darro ku tilmaamay xasaanad ka xayoomin lagu sameeyay. Tiro garsoorayaal ah oo ka howlgeli jiray maxkamadaha dalka, kuwaasi oo muddada shaqo joojinta lagu sameeyay ay u xannibnay fulinta howlaha garsoorka ee loo idmaday. Waxa ay sharci darro ku tilmaameen shaqo joojinta lagu sameeyay waxaana ay baaq u direen madaxweyne Farmaajo oo saxiixay warqadda shaqada looga joojiyey sida ay shaaciyeen. Aniga waxaan ahay garsoore duudisha kompetenta ah. Waxa xeerka qeexaya oo xeerka garsoorka ordinamento del judiciary waa xeerka garsoorka. Waxa qeexaya dastuurka nidaamka loo hago garsoorka oo ah qodobka 109 oo ugu horeeya number 1 u yahay, taasoo ah tala soo jeedin golaha adeeg garsoorka. Maxay soo jeedinayaan waa qofkii shaqada laga joojinayo, qofkii mataqaanayay lacanaan ama digniin la siinayo, mishaarsiintiisa, gunasiintiisa iyo shaqa ka ruqsayntiisa. Ruqsadu maxay ku imaan kartaa marka uu madaxweynuhu saxiixayo? Golaha adeeg ay soo saaraan waxa waaye waxay ku imaan kartaa iyadoo qofkii dembi galay maxkamad la gooyo 3 darajo ay ku caddaatay, markaasna qodob ciqaab ahaan loogu xukumo. Ciqaabtii iyo xukunkii oo sharciyal ayaa ruqsad iyo xasaanada laga qaadayaa, markaasaa xukunka lagu dhufanayo. Garsoore eedisu waa intaa, garsoore aan dembi gelin oo shaqaynaya oo ilaa iyo markii dowladdii kacaanka waqtiyadii muxuu ahaa ay sii dhacaysay ka hor shaqada bilaabay, kuwa ka horreeyey intaasoo dhan isugu jiro kuwa hadda ah, intii garsoorayaal oo ugu xigmadda badneyd oo akhyaartayd oo wax garanaysay ayaa bannaanka la dhigay. Eed waxaa loo baahan yahay waa eed dadka la eedeenaya oo dad aqoon-yahanno ah oo garsoorayaal ah, maaha dad shibil oo caadi ah waxa la sii eedeenaya. Qofka marka dembi iyo dembiyaal intaas hor wadeen lagu sheegay waa in dembiga uu jiraa, waa dembiga inuu dhacaa. Dastuurkeenu wuxuu leeyahay qofka dembiile lama dhihi karo ilaa iyo maxkamadda ugu dambeysa xukun uu ku dhaco. 104 kaaliyaale aliyir hadda reeraad ha baxaan. Waxaan keensanaynaa kuwa kale, annaga qaraabo aalanahay, ehel aalanahay, nin walba dadkiisoo keensanayaa. Waxaa la mid ah oo socdo sida hadda imtixaanaa la qaaday garsoorayaal 4 ah. 4-tiga waxaa ku dhacay oo uu ku jirinbo liiskaba nin la yiraahdo Jaamac Cali Ismaaciil oo guddoomiyaha xakamada sare ilmadeer ay yihiin. Dikreetada madaxweynaha marka lasoo saaray wuu ku jiray, imtixaankana uu ku dhacay maba ku jirinbo. Sidaas iyo si ka badanaa dad badan eheladiisa uu ku darsaday meesha keensaday. Dadka maalin walba shaqada laga raacdeenaya waa dadkii lafdhabar ku ahaa lasoo dhibtooday, soo maray dhibaatooyin. Waxaa jirto xilligii oo Xasan Sheekh Sebtembar markay ahayd bisha 1-aad, 30 garsoore ayuu soo magacaawday. Waa Sebtembarkii, waad arkaysaa intaas garsoore soo magacaawday. Haddana Juulaay ayaa lagu jiraa. Maxaa mar walba isku soo beego xilli dhammaadka oo la aaday doorashada in garsoorka la aado, nin walba ehelkiisa uu meesha keensada uu ka saaro. Bulshadan ku nool gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin dad aqoon-yahanno ah. Madaxweyne, waxaan kuu sheegay arrintan oo maalin walba in wax lagu keeno aad saxiixaysid wax fiican maaha. Wax fiican maaha dastuurka in la jabiyo, wax fiican maaha garsoorayaal inaad iska soo magacaawid, qaarna aad shaqada dhaadid waan ka qaaday iyadoona golo adeeg iyo nidaam lasoo marin. Mudane madaxweyne, waxaad tahay ilaaliyaha sharciga, waxaad jibisay qodob dastuuri ah. Mudane madaxweyne, ka laabo kana bixi obolojays. Qodobka aad jibisay waa qodob keeni karo in impeachment lagu sameeyo. Mudane madaxweyne, haddii aadan ka laabanin waxaa dhici doonta biidnillaahi inaan ku dacweyno, waanu ku dacweynaa. Shaqo nolooma dirin waxaa la yidhi waa musuqmaasuqistayaal, maba shaqayn oo shaqo nooma dirin. Madaxweyne, warmaad musuqmaasuq aad nagu ogaatay. Musuqmaasuq ma gelin, xilna ma gudaweyn. Shaqadaana loo diiday niman ku yimida meesha inay rabaan dad badan inay ku bedeshaan magaceenna, aan naga bilaabo annaga. Madaxweyne, labadaas qodob oo khalada ayaad naga gashay, waa suuragal in lagugu khalday. Waxaan kuu sheegaynaa adiga waxaa tahay mas-uulka ugu sarreeya dalka oo la rabay inuu ilaaliyo shuruucda. Inaadan shuruucda ilaalin dacwadeeda waa mid aan ka doodayno qabna. Hadda madaxweyne, haddii lagugu khalday ka noqo, haddaan lagugu khaldin ood u bariirtayna xilkasi ma hay doontid, annagu dacwadeenna ma joojayno. Shaqo ka joojinta garsoorayaashan
ayaa ku soo beegmaysa xilli sidoo kale shaqo joojin lagu sameeyay qaar ka mid ah kaaliyayaasha maxkamadaha gobolka Banaadir. Umar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.